maalinnimadii shalay ayuun bay ahayd markii guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland uu qaybo ka mid a warbaahinta la hadlay isagoo sheegay inuu dacweeyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbigaasi mucaaradka u cid. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu cafiyey xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka u cid walow ilaa hadda uu ku sii jiro xabsigii xogayuhu, balse arrintaasi waxaa maanta ka hadlay xisbiga mucaaradka ee ucid isagoo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa. Xisbiga mucaaradka ee ucid oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa wuli: ugu horreyn halkan waxaanu hambalyo iyo bogaan uga diraynaa shacabka reer Soomaaliland sanadka cusub ee insha allah biidnillaahi kariim biri noo bilaabmi doona. Ilaahay waxaan ku baraynaa inuu sanad khayr qaba ah oo barwaaqo ah inuu ilaahay inooga yeelo. Sanadkii horena xaniftiisii iyo dhibtiisiina ilaahay muxuu ahaayey sanadka cusubna dhibtiisa xaniftiisa ilaahay inaga nabadgeliyo, mid baraaro oo Soomaaliland guul iyo barwaaqo iyo horumar u horseeday inay ahay ka dhigo ayaan subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Sanadkii horena wixii dhacay muxuu ahaayey gef ahaa ilaahay inaga saamaxo bisha iyo maalinta maalinteedana bashbashe barwaaqo iyo guul iyo gobonimo allah hanoo gaarsiiyo. Intaa ka bacdi runtii maanta waxaan halkan isu ku yeernay inaanu ka hadalno xadhigii maalintii dhowad loo geystay xogeyihii arrimaha gudaha xisbiga ucid mudane ramaax oo sida la wasocoteenba markii hore uu soo dacwoodo ka ahaa uu dacwadda markii hore galka dacwadda uu ku seexnaa guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo markaa hadalo uu ramaaxiiri daba taagnaa runtii ayaa marka hore soo dacweeyey saalo socoteenna ramaaxna hadda xidhay maalintii afraad ayuu xidhan yahay khamiistii marka laga bilaabo adigu erge badan u tagtay guddoomiyaha golaha wakiilada shalay waa kii miidiyaha ka hadlay runtii caddeeyey inuu ka noqday dacwaddii marka hore ku soo oogay ramaax. Saas daraaddeed xisbi cud ahaan waxaan mar labaad u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha wakiilada waayeelnimada iyo odaytinimada iyo isxilqaannimada uu sameeyey oo runtii dee dacwadda marka hore uu qoonsaday uu ka laabtay ayaan marka hore aan uga mahadnaqaynaa xisbi cud ahaan. Waxaan leenahay dee waa runtii dee kaalin mugleh ayaad runtii qaatay, door muhiimaad qaatay, waan ku mahadsan tahay. Markii intaasi dhacday saaka waxaan u tagnay runtii guddoomiyihii muxuu ahaa gobolka oo dacwadda marka hore gacanta ku hayay. Marka waxaanu filaynay xisbicud ahaan dee maadaama ciddii soo eedeysay ee marka hore dhibanaa ka ahayd kiiska, maadaama ay saamaxday qoraalna soo qortay ka noqoshaa kiiskii la oodo ay soo qortay, in dee markaa kiiskii halkaa ku istaago ramaaxna xorriyadiisii dee runtii loo soo qoro ayaan maanta filaynay. Nasiib darro markii aanu tagnay maxkamadda wuxuu noo caddeeyey guddoomiyaha gobolku inuu kiis kale iyo cid kaloo soo dacwoosay ay jirto, qodobo kale oo dacwadan ay runtii ay u hayaan. Marka horena uu xidhay sida arkiiseen taliya CADB muxuu ka yidhi miidiyahana ahayd cidda dacwoodee soo dacwoodeysa waxay ku keliyeed oo runtii ay ku koobneyd oo keliya guddoomiyaha golaha wakiilada si specialit ula caddeeyey. Marka waxaan ku dayaa dhibanna ah yaa soo dacweeyey runtii waxaanu ilaa alaan garanna anahay isna aanu noo caddaynin cid soo dacweysay, cid uu xidhan yahay, cid uu runtii dee magaran saayay dee uu gefka gala oo dee soo dacwoodeysay baanu garan la'anahay. Ilaa alaanna xorriyadiisii looma soo celin. Markaa waxaan u aragnaa un xadhiga ramaax inuu yahay un runtii dee xadhig siyaasiya. Waxaan ugu baaqaynaa dee garsoorka maadaama isagu uu dhex u yahay uu muxuu ahaayey hay-ad dhex oo garsoor dhexdhexaadnimo ahna ay tahay dee inay maadaama markii horeba ciddii dee soo dacwoodeysa ay ka noqotay inay xorriyadiisii ay u soo celiso dhexdhexaadnimadii iyo dee magaraansa sumcaddii iyo sharafta garsoorkan runtii la ilaaliyo oo markaa dee xorriyadiisii ay u soo celiso ayaan runtii aan ugu baaqaynaa. Dee wixii kale ka soo kordhana insha allah biillahi kariim wayn ka wascon doonaa haddii ilaahay nafta nagu sumo insha allah. Wallaahi runtii dee isagaa weydiin doonta laakiin ilaa alaan anaga xisbi cud ahaan dee yaabi ama kaag bay nagu noqotay ilaa alaan cid dacwooday soo dacweysay ma hayno iyo dee cid dee ka dhibanaa dee kiiskiisi
marka haday kulo gadaal waxa kasoo bixi doonaan weeyaan hadii Ilaahay naftina u samayo inshaallah xamse jaamac xuseen xamse woowo star tv hargeysa